kulayaan u landeer assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kulanta wanaagsan iyo soo noqod markale magacaygu waa farxaan channelka adiga daawanaysana waa farxaan oo fashiyal fadlan hadda channelka cusub taamirku ugu horeeyay fadlan soo dhow subscribe nasa siina share gare oo la wadaag asxaabta say kula daawadaan muqaal walba waan soo gelino aad iyo aad ugmasan sida qurux badan nagu xuntiin maanta video weyn wada videogaas ahaysa soo ah muqaadi sharma boy inta indho heesisa iyo waxyaabi soo dhanda ma ka xamakooda buuxa inkastoo sharma boy haysan u badan interaction ka bixiyo marka asxaabta heesasna si leeyahay degan heesasna si la wada falaqaynayna igloo raaxayst oo laabtina ifra oo deestan meesha ku socoto iyo qofka heestan meesha u socoto heestan waa hees kirbaash oo qof ma taqaan lagu abaaray weeyaan oo sharma boy soo qaaday marka asxaabtida qaalay hadii ay qof lagu abaaray abaada qof lagu gogonayo ma isla wada eegi doona oo fikirkeena ka dhiibin doona oo fikirkeena ka dhiibin doona adiguna fikirkeena iyo ma taqaan kumintiga ma taqaan ay ku soo qora demarka videos isla wada eegina let's go bashir abd bashka بس نغدي و ابو بربنا وريا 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 دي جي علي كاكا markii ba sharma boy xukso gala wariya wariya dj علي كاكا oo magraasa khamis inta yar hadda la dhoma taqaan dadka raabka sharma boy ba khamaha lagu tala galo iska leeba wariya wariya qamaha ay magraas arsida ay laga naxayo lamudaya inuu kantaal soo riday kantaal da kataal kataal ka hawiyen lamudaynu soo riday wiyen joga irka irka wax tacta dulka dulka yu ku qaadin irka irka kuma furna shirka wax joga irka irka wax tacta dulka dulka yu ku qaadin irka ana cirka socdaa ku leeyahay dhulka socota halkii ku qaadin ku leeyahay macna tartiib cagayel ku leeyahay qofkaas oo qof kula hadlayo cagayel ku leeyahay cagago yaal baad diiciye iyo ciyaar dhalata ay hayla mun bu ku leeyahay ciwiga dajib ku leeyahay ciwiga dajib ku leeyahay irka kuma furna shirka sharciga bara aya sharciga bara alamtara uu soo dhaafay agu waxuu saas kugu darayaa wad macaal yaa la ilaaha illa allah xaris wa sharma boy wala ma tafcan xaas meenaysa mugo ma xaas meenaysa di adab sara qal iyo muslim kala sara ah ah ihan bara malka raaxada idaara qal iyo muslim ba kala sara ku leey nalka raaxada idaara ku leey macnaha ay aniga nalka raaxada idaara yaa ya igara hor yara sharti gapara musoda fay alam tara saf kamara fer sara bihi sora adab sara gali ya muslim kala sara ya hambara malka rahada idara ya igara hor yara hor yara jabdi desha meda amisha awa alisha inda balisha atarisha noshida shisha shisha maana inta runta qandu ku fahmi waayeen waa magacyo dumar ah oo kulay haymeeyeen hablemeed aan baashimeed aan baa calabmeed aan baa kawsan meel oo kale marka waxa kulay warnood daar heshada shidna watan lacabo yaan aan baa watan biba taga xalaanta ku dhahan aan baa aan bataga rax dhaan badeecad bay dhahan baa si qof qof baa la seen la jeedo qof baa si u yaqaanaa يبدي ديشا ميدا اميشا اوا اليشا اندا باليشا اتريشا نوشدا شيشا Patroni, I'm not my Sony, kal Sony, haka hai goni, goni, ina disti goni mahaboni. Patroni, I'm not my Sony, kal Sony, haka hai goni, ina disti goni mahaboni, mahaboni, mahaboni. I'm abuan, abuan, kaliya mehi fannan, fannan, landa redda gay bannan, bannan, afrikan, no adan, kan badali raba kainan, kainan, awan alan. aru hukleya waxaan hay kaliya mehi fannan mehi fannan anaa hukleya fannan mehi waxaan hay dema taqaanay abwaan baanahay haddana waxaan ahay qofkii bedel laakiin aan bedeli laa abwaan ku leeyahay sharma boy ma xal sameeyaysa mugo ma xal sameeyaysa halkigu waa adda ama abwaan kaliya ma ihi fannaan fannaan landare dagay bannaan bannaan afrikaan noo adan kan bedel kulay aanu landeer banaan diganahay kulay dadka qaar ba qabiil iyo waxa uu maleenaya uu yahay maleenaya laakiin suu kulay aanu waxaan ahay nin Soomaaliya oo magaran sayd ee magaras calankiisa sa u jeedaan calan calankiin mustaa oo kulay aanu calankaas landeer kuna ku hayo kulay yahay magaran sadeele cadaan kale uu kulay dhaxdeen cadaan kale kale uu kulay marka waxa kulay aanu nin landeer aan ahay umada Soomaalida landeer ku aho kaanan la dartamayee ya nin landeer banaan digay man hayo kulay birta calaashta birta hada birta calaashta hadda birta hadda birta birta aad calaashta ku leeyahay mad gaari sabab ku leeyahay yaa dhuso weynow tal raba kayna kayna awan alan halkii guu waa cadaan cadaan halkii guu waa cadaan wow waad su'aalaysa ma haddiga bedelaysa bushayni baysa way igu baxay
samaysa maana tigaranaysa fartiya di modaysa waad iswaalaysa maadiga bedelaysa bushay dibaysa way igu baxaysa maana tigaranaysa fartiya di modaysa wariya fartiya di modaysa wariya marka kasoo baxay muqdisho dad bayir waa mucjiso شرم بورت سوى ركتان فنانين تكالي مركي هيسيان واحد متغانا خاموهم سوكو سميسان ايو تدكنا او يردنا ايو مقرانسا ايو دقال كاد موديس انا لالد دقالهم ايو نود كوريا لالد دقالهم ايو مقرانسا ايو دقال انبا دقال كيستحادة دونكو يجيربتي ايو سوك عايسان ايو دا سوك عايسان ايو انبا شعب سوك عايسان ايو دا ووحان دا فنانين تكال لغو عرقو يان ومعانا هيد موقال كي قروحين ايو مادام هادي وكهال ايو ودرين كم هادو مرحلة دا جرتو وكهال ايو يا شرم بوي عاد ما هم كلابتي عاد نتيد ما كلها يعني مرة هون عم مضى كسيه بان كونيو هذي الراب لا دهني وان كسيه بانيو أنا قال لي مدين ديسو تاريخ لا خرتي قصو مركان قصو بحي مقدشو تتباير ومعجسو أنا قال لي مدين ديسو waxa kulayay muqdisho markii aan joogay amba markii aan ka soo baxay dad bay ugu lahaa markan soo baxay wadad dad bay ugu lahaa ninkan mucjisa de anaga ba ka yabna walaalo walaahi fiidiyo ugu horeeyan amba heesti ugu horeeyan reaction ka bixiyo markii gabadhii la qaaday sibeed markii soo baxay sibeed de markaa mucjisa caadiyad ahayd wadad dad ba mucjisa caadiyad sababtoo ah mucjisa lama tiide subhana laakiin si waxa tahay qof kam taqanaa raabka de wuxuu soo baxayo inta laag tahay inta wax ma taqanaa ku jirta maskaxda ku jirta oo raabna sadu wax tirinay sidba aya inaba aad hin doon loor loor karaa de ma sha Allah loor karaa oo diin inaba aad hin tariikh da qorti qiso asi ada bilaabay tan asi adiga ku hamasi dadba ugu jirta xabsi wax ku dheer uqdad nafsi wiya qaraab iska sharaf diidara ama dhay qaraab haya ila kulayay qofka ka hadlay yani qofka ka hadlay waa daahir cali suub daahir cali suub ka hadlay wuxuu kulayay waxaaga iska cab qamiga waxaaga iska cab oo magaran saayde dad baad ugu jirtaa xabsiga ugu jirtaa oo dadka ma taqaanay adu markinku caad buu go'ay markuu laa ya kuwa Soomaalida muran kale ku nacay ya markuu laa uu yeyay Sharma boy ya maxaa ku dhacay gurigiina xalay ayuu dhacay walaashay wadii wixii ka dhacay la ilaaha illallah muhammadur rasuulillah an marka ka soo yaabay gabar kaas ya kuwa Soomaalida muran kale ku nacay maxaa ku dhacay ma ogid miya inaan mar hore dilay awoogaaya kursi iga kacay maxaa ku dhacay gurigiina ayaa xalay walaashay wadii waxa ka dhacay markuu laa oo daar cala soo toos caayaha waa bariide inkastoo wallahi fiidiyoga jacla inaan reaction ka soo sameeyo aan ka soo sameeyna laakiin si uu dhaafay laakiin se heestan imiga wuxu abaaraya daahir cali soo dadka qaar ma fahmiyaan da heestan wax la baaray daahir cali soo la baaray sida aniga la tahay daahir cali soo anuma gaysho halka aya la baaray toos loo u abaaraya laakiin se wuu ku qaracsanahay inuu daahir cali soo aniga fakarkayga weeyaan inuu daahir cali soo ma taqaan u karbaasho u googoyo oo boqol heeso soo qaadanayo Sharma boy boqol heeso soo qaadanayo aniga sigmuujiyaniyo ku xiraya handaraab asi ada bilaabay dantaasi adiga ku hamasi dadba ugu jirta xabsi wax ku dheer uqdad nafsi wariya qaraab iska sharaab ii daraab ama dhay qaraab waxaan kugu xirayaa handaraab handaraab waxaan kugu xirayaa handaraab hallo bello laa ka hagaas kaga soo tuuray kaga danba beelo wariya handraab bank ku xiray handraab bank qof bank ku xiray meel bank ku xiray aad ugu dii ya Sharma boy iyo marku ma taqaanay di heesiyo oo demograns ay shucuur u bixinayo demograns maslaxna uu isku soo baxan maslax